magaalada burcee ee xarunta gobolka togdheer ayaa si weyn looga xusay 18 May oo ay somaliland sheegtay inay u astaysay inay ka go'day soomaaliya inteeda kale sidau warka inoogu faahfaahinaya wariyaheenna ayaan le cabdulaahi maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii dib u curashada 1918 May somaliland kala soo laabatay dowladdii la ysku odhan jiray soomaaliya xornimadeedii waxayna dadweynaha somaliland u dabaal degaan sannad kasta maalintani iyagoo weynaynaya maalintani kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbi weynaha magaalada burco ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada burco waxayna munaasibadda loogu dabaaldegayo dib u curashada somaliland kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda somalilan maamulka heer gobol iyo heer degmo waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalintani qaran ciidamada qalabka sida kala nooca khaasatan ciidamada difaaca qaranka saacadda heeganka u ah ee jiidda hore jooga duco fara badanna waan u gudbinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala ayaga iyo ehelkooda iyo caruurtoodaba 28 sano kadib cidda maanta maalinta qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa waxaanu leenahay boombara libaax bay soo wadaa arrintu way ka fog tahay way ka fog tahay arrintu maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay gobolka togdheer iyo magaalada burco laahantee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland horumari maayo halkana waa halkii qaranka laga dhisay waa halkii lagaga dhawaaqay maanta nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysano waa halkii lagu yegleelay waa halkii dadka reer soomaaliland bari ilaa galbeed intay isugu yimaadeen ay ku go'aansadeen inay mar labaad saxaan khaladka ee galay 1906 maalmahan markastoo 18 May ay soo dhawaato waxaa jira dadka xun oo isku dayayay inay niyadjabiyaan laakiin waxaanu leenahay qarankan 18 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay ee diin may lagama wada hadli karo ma keenayso gorgortan kuwa koonfurta ee facebookyada ku aragtaan waxay yidhaahdaan walaalaydan ma cita lafi 18 sanood baan joogteen boqol haddaanu joogayno waxaala wax naga maqan baa jirin xorriyad baanu ku sugnaa dhulka yagii isteeshinada nalaguma helo horumarkana annaga haysanaa gaariga ugu quruxda badan bay ka qaadan iyo sanitaya halkan furxo intiinaas oo kale la xereeyo baaruurta marka waalidku tago la odhan jiray boqol boqol kun keena gabayaalbaa ka jiray kabtan booleruune baa ahnay sarkaal hadba boqol kun baad nagu baayacdeen beesada lawaa burco waxay ku jiraa hadba boqol kun baa lagu baayacee beesada lawaa waxa weeyaan duqsi ururay kama tuuri karo haan dabool adag soomaalilan aad iyo aad bay u adkaatay wuxuu yidhi gobollada waqooyiu ka yimi calankan qaydiidee qalalixii talyaaniga iyo qodaxdii iyadoo qodaxdii kaa taagan ingiriis ninkii uu ka qaxay quusiyaana waxa weeyaan maantana dad uu waxyeeli karayo dhakool oo soomaalilan maanta wax u dhimi karayo runtii maaha waxaan leeyahay dhakool maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya ayaan leh cabdulaahi jaamac SBC TV magaalada burco